بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو وناكسن مقعيقو ومحمد عبدي كسو دوادا داود يالا برامج كبدانا او وقت كنو كلي اسيطو سا وقت داواتانا تلفشن كشبه لي حرونتي سا مقالة مقودشي عاصمة دا سوماليا برامج كبدان وحا اينو انتبادن كقهدن لا او اينو كبدابنا ورقا يوربحنا عالم كاكوو دي قدن بيي ايقوحي ساها بنا qodobada aynu maanta ku qaada dhigano barnaamijka bidaana waxa kamida wadahadalka dalka qadar uga socda dawladda mareykanka wakiil ka socda iyo erga mataleysa ururka taliban ee ka dagaalama dalka afghanistan wadahadalkaasi waxa uu ku saabsan yahay iyo waliba dadaalka halka uu marayo ayaan barnaamijka ku eegi doonaa aqala barnaamijka aynu ku qaadaa dhig doonaa inta aynu ku guda jirno xiisada wali u dhaxeysa dawladaha Iran iyo Mareykanka iyo dawladda Iran ay ku gacan seertay casuumad ay ka heshay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump casuumadaasi oo ahayd in wasiirka arrimaha dibadda ee Iran uu yimaado oo lagu casuumo aqalka cad ee wadanka Mareykanka halkaasi oo Trump uu sheegay in uu si gaar ah ula hadlayo ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda ee Iran. Waxaan barnaamijka ku eegi doonaa jawaabta Iran ay arrintaasi ka bixisay, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda hadalka uu ku jawaabay. Qodobadaasi ayaan barnaamijka bidhaana ku eegi doonaa inta aynu ku guda jirno u diyaar garowba goor dhow. Waa tahay aan ku bilaabay magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa mar kale ka furmay shir wadahadal ah oo dhaxmaraya ergo ka kala socota dawladda Mareykanka iyo kooxda Taliban ee ka dagaalama dalka Afghanistan. Shirkaasi oo ay marti gelisay dawladda Qatar ayaa ujeedada ugu weyn laga leeyahay ay tahay in xal waara laga gaaro dagaalka muddada 18 sano ka socday dalka Afghanistan. Mareykankana hadda waxa uu muuqdaa in uu daacad ka yahay in xal nabadeed laga gaaro colaadaasi muddada dheer soo socotay, iyadoo dowladda Mareykankana ay muddo dheer ku daashay oo ay wax ka keeni weysay dagaalka ay Mareykanku uu kaga jiray dalka Afghanistan ee uu kaga soo horjeedo ururka Taliban oo isagu ah urur hubaysan oo muddo halkaasi ka dagaalamaya. Haddaba wakiilada ka kala socda Mareykanka iyo Taliban ayaa waxay markaasi baad goob dheer ay u gala doonaan heshiis nabadeed oo salkiisu adag yahay oo la doonayo in lagu soo afjaro colaadda 18 sano ka socotay dalka Afghanistan. Waana wareeg kale oo wadahadalo ah oo labada dhinac ay isugu yimaadeen magaalada caasimadu waa dalka Qatar ee Dooxa. Wadaxaajoodka ayaa hadda waxa uu galay wareeggiisii 8-aad, waxaana uu bilowday sabtidii shalayta ahayd. Waxaana markaasi lagu wadaa in mar kale maanta la isugu yimaado. Haddaba wararka laga helayo dhinaca Taliban waxa ay sheegayaan in dadaalku uu socdo, dadaalkaasi uu yahay mid markaasi lagu abaabulayo wadahadal toos ah oo dhexmara ergaga Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afghanistan, ninka la yiraahdo Zalmay Khalilzad, iyo mas-uul isna u hadlaya oo matalaya ururka Taliban oo la yiraahdo Mullah Baradar, oo isagu markaasi horkacaya garabka siyaasadeed dhaqdhaqaaqa Taliban ee dalka Afghanistan. Dawladda Mareykanka oo iyadu weeraray dalka Afghanistan talada markaasi ka toortay ururkii Taliban ee markaasi talada hayay sanadkii 2001 ayaa hadda waxa ay doonaysaa oo ay ka doonaysaa Taliban in ay damaanad qaado in Afghanistan markaasi aynay ku sii socon wadada hadda ay ku socoto ah dagaalo joogto ah, aynay damaanad qaado in nabad buuxda ay dhacdo. Waxa kaloo Taliban laga doonayaa in Afghanistan aysan u noqon
goob markaasi ay gabaad ka dhigtaana waxa Mareykanka ugu yeeray argagixisada halka ururka Taliban markaasi dirada isaga uu saarayo oo shuruudiisa ay ka mid tahay in la xaqiijiyo in dalka Afghanistan ay ka baxaan dhammaan ciidamada shisheeye ee Mareykanku horkacayo Suhail Shaheen oo isagu ah afayeenka Taliban isagu u qaabilsan xafiiska siyaasadda ee ururkaasi ee fadhigiisu yahay Doha ayaa waxa uu ku sheegay British Twitter-ka oo ku soo qoray kuna sheegay in haddii heshiiskaasi la soo dhameystiro in markaasi heshiiskaasi uu ogolaan doono dhammaan una saamix doono dhammaan ciidamada shisheeye in ay isaga baxaan dalka Afghanistan muddo aad u kooban taasina buu yiri ay albaabka u furi doonto wadahadlo dheeraad ah oo lala galo dowladda Afghanistan ee reer galbeedku ay taageeraan haddaba wakiilada ururka Taliban ee iyagu markaasi wadahadalka nabadeed la gelaya dumaasiinta Mareykanka wadahadalkaasi oo socday muddo ku dhow hal sano ayaa ilaa hadda waxa ay diidan yihiin waa ururka Taliban in ay la hadlaan dowladda Afghanistan waxaana markaasi dowladda Afghanistan ah ay ku tilmaameen inay tahay xukuumad dabadhalif ah oo ka dambeysa reer galbeedka xukuumadda Washington ayaa iyadu waxa ay hadaba ay rajaynaysaa in heshiis nabadeed lala gaaro ururka Taliban kowda bisha September ee soo socota iyadoo markaasina xilligaasi ay soo fuulan yihiin doorashooyin markaasi isla bishaasi dhacaya oo lagu ururinayo codbixinta doorashooyinka soo socda waxa kale iyana markaasi xilligaasi soo dhawaanaya doorashooyinka madaxtinimo ee dalka Mareykanka oo lagu wado in ay dhacaan sanadka dambe ee 2020-ka laakiin heshiis kasta waxa uu markaasi u baahan yahay in Taliban ay markaasi ka go'an tahay in ay la hadasho xukuumadda Kabul Qalil Zaad ayaa waxa sidoo kale barta Twitter-ka uu ku qoray jumcihii aynu soo dhaafnay oo uu ku yiri waxaan dadaal ugu jirnaa heshiis nabadeed laakiin waxaan markaasi aan doonaynaa buu yiri in meesha laga saaro heshiiska ku saabsan in ciidamada ay baxaan heshiiska nabadda waxa markaasi buu yiri uu keeni karaa haddii laga dhameeyo in aakhirkii ciidamada shisheeye ay isaga baxaan waxaana Qalil Zaad uu hadalkani ku qoray barta Twitter-ka iyadoo markaasi uu soo gaaray magaalada Doha kadib wadahadallo uu markaasi la yeeshay oo uu la soo yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Pakistan Imran Khan wadahadalkaasi oo ka dhacay Islaamabad dalka Pakistan waa tahay daawadayaal intaasina waxaa ku eeg qodobkii ku saabsanaa wadahadalka u dhexeeya ururka Taliban iyo dowladda Mareykanka iyadoo wadahadalkaasina hadda uu ka soconayo wareegiisii 8-aad magaalada Doha ee dalka Qatar waxaana rajada ugu weyn ay tahay in aakhirkii lagu gaaro heshiis nabadeed oo buuxa oo horseeda in xal nabadeed laga gaaro mushkiladda wadanka Afghanistan muddada dheer ka tag waa tahay ugu dambeyntiina aanu eegno qodobka ugu dambeeya ee ah xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Iran dhowaan waxaa jirtay in dowladda Mareykanka ay cunaqabteen si gaar ah ugu soo rogtay wasiirka arrimaha dibadda ee Iran taasi oo ah in la xiro dhammaan hantidiisa inkastoo wasiirka mar uu hadlayay uu sheegay inaanay jirin wax hanti ah oo isaga ka yaala dibadda ama qoyskiisaba oona qabateynta Mareykanka uu soo rogana ay tahay mid aanay waxba u dhimanin shaqsi ahaan
هذا أنت هسي كذب أي مدحوين ترامب وحا وكل يبوهاي وزير كلمه هاد بده إيران إن وكو عزومه واشنطن هالكاسي ودونيو إن شخصيا استجا الله الله لكن دولة إيران أي قاشان كأطرتي أو شكتي إن أنا أقبل كرين عزومه داسي دولة هدبا إيران وحي حقي جسي أو أي دي دي يبوها كصافصا إن وضع هذا المركزي للاجلاء وزير كارمها الدبدة يدو ولي أي تاجنتهاي حيصد الله بده وضن أول حيصة أو أنا موقن حل لج جاري كرو وضع هذا الكهاد دوا وضع أنا راه هذا الكري دولة إيران أي واحد شيء جاي أفاين كدولة إيران علي الربيعي وحنا هذا الكني إيمانية كدي markii wargeys ka soo baxay dalka Mareykanka oo la yahay New Yorker uu jimcihii daabacay in senator kamid ah golaha wakiilada ee wadanka Mareykanka oo la yiraahdo Rand Paul oo isagu markaasii ah siyaasiyaha mashruuca ku saabsan in wada hadalka Mareykanka kala dhaxeeya dawladda Iran uu sii socdo ayaa waxa ninkaasi senatorka ahaa markaasii uu mar kale ogolaaday casumad waqtigeeda la dheereeyay oo loo fidinayo wasiirka arrimaha dibadda ee Iran iyada markaasina uu xilli markaasii wasiirka arrimaha dibadda ee Iran uu booqasho ku joogo New York bishii hore una halkaasii u joogay wada hadallo iyo kulamo ka socday xarunta ay jumcada qurmaha ka dhaxeysa Maxamed Jaafar Sharif waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iran ayaa waxa uu sheegay Mr. Paul in ay u taalo casumada la soo bandhigay go'aankeeda in la aqbalo inaan la aqbalin dawladda Iran oo ay tahay buu yiri in ayadu ay go'aan ka gaari karto aqbalaada iyo diidmada casumada markaasi isaga lagu casumay in uu tago aqalka cad sidaasna waxa daabacday oo sheegtay jirada New Yorker iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Mr. Sharif uu sidoo kale walaac aad u xoogan uu ka muujinayo kulan kasta oo dhaca in uu aqalka ku dhamaan doono guldaro oo ay tahay kaliya buu yiri kulan sawir la soo qaaday laakiin waxa natiijada aqalkii ayna ka soo bixinin hoggaamiyaha Iran ayaa iyagu hadaba aanay faahfaahin dheeraad ah ka bixin kulanka lagu yaboohay oo aan ka ahayn inay diideen casumada hadaba ku saabsan wada hadalkaasi ayaa waxa uu iimaanayaa maalmo ka hor markii Mareykanka uu cunuqabteen ku soo rogay wasiirka arrimaha dibadda Iran Sharif cunuqabteentaasi oo ay ku eedeeyeen wasiirka in uu afayeen u noqday dawladda Iran uu wakiil iyo barabaganba u faafiyo arrimaha Iran ee caalamka Rabiici ayaa waxa uu sheegay tallaabooyinka ka dhanka ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iran in ay yihiin tallaabooyin cadowtooye ah oo dulmaasadeed oo Washington ay doonayso in ay ku baahdisho dawladda Iran waxaana sidoo kale ugu yeeray tallaabadaasi mid markaasi aan horey u dhicin oo markaasi caqabad ku noqon karta wada hadalka dumaasadeed ee u dhaxeeya labada wadan Trump ayaa hadaba dhowr jeer meel fagaare ah waxa uu ka sheegay in uu doonayo in wada hadal uu la yeesho hoggaanka sare ee Iran isagoo markaasi ku celiyay in wax kasta xal laga gaari karo laakiin dhinaca kale dawladda Iran ayaa waxay ku eedeenaysaa madaxweyne Trump inuu yahay nin markaasi laba afla ah oo marna hadal wanaagsan ku hadlaya mar kalena hadallo qalafsan oo dagaadoon ah uu ku hadlo sanadkii aynu soo dhaafnayna Trump waxa uu ka baxay heshiiskii taariikhiga ahaa ee Mareykanku hore u galay ee markaasi lagu xakameeyay barnaamijka nuclearka ee Iran arintaasi oo si weyn Tehran ay ugu carootay kaayntayna in ay sameeyso tijaabooyin kale
وأي كوب عرمنا يسوا مادة اليورانيوم تاع مركز لقى دليل برنامج كا مشروع النوكلير كا حيث داعية هدبا ولك عصن مرة موقتها ووان نبضات أو لبضة ودن لحمرية لكن واحد صعدة تدارد المسديات أو ودمار هجل بيت كو أي كوب دوني يانا إن مركا لغو حليو أو لغو قبوشيو حيث تاغن وأعتقد أن هذا القلب كاسي أيان وجودن بيجي برنامج كبدان أنت أي نمر كله دبوكل مدونة قلب برنامج متكرر كلا هدو أي برهدو وحنا دمانتين إذا كنا فينا سدايو نبتكليو.